mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo shaqaale weynaha ka howlgala wasaaraddaasi ayaa waxay sii waday jiray ololaha nadaafadeed ee ay fuliyeen agagaarka wasaaraddaasi iyo isla xarunta wasaaraddaasi. Haddaba waxaanu goobtaasi kula kulannay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta qaranka mudane Mubaarak Cabdillaahi Ibraahim. Waxa goobtaasi uu kaga warramay ahmiyadda ballaaran ee nadaafadu u leedahay qaranka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay bulshada. Waxaana hadalladii agaasimahaasi ka mid ahaa waatay mudane agaasimo guud. Hadda waxaan jeclaan inaad warbixin iga siisid hawshan ballaaran ee ololaha nadaafadeed ka hawl fulinaysa wasaaradda qorsheynta qaranka. Waa bismillaahir rahmaan rahiim. Maanta waxaan fulinaynaa ololihii bilaha ahaa ee nadaafadda. Halkan sidaad ku arkayso waxa jooga baahdi wasaaradda qorsheynta oo dhameystiran. Haddii tahay muxuu ahaa madaxdii, haddii ay tahay muxuu ahaa shaqaalihiiba, waa shaqo bilaa hoo muxuu ahaa si bilaa u fulino. Waxaanan rajaynaynaa muxuu ahaa inay noqoto tusaale ay nagaga daydaan wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale dalka. Goobta lagu shaqeynayo iyo muxuu ahaa bii'adda lagu shaqeynayo inay nadiif noqoto oo qurux badnaato. Waxa runtii ay lagama maarmaan u tahay in dadku ay shaqada u helaan moral iyo niyad, iyo goobta shaqadu inay noqoto goob loo soo xiiso oo qurux badan oo maxay ahaydeey dadku ay niyadsami ku shaqeeyaan. Xadiiskii nabiga waxa uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, nadaafatu shucbu min iimaan. Marka nadaafadu waa qayb iimaanka ka mid ah. Hawsha soo wadnaa waxaan rajaynaynaa inay noqoto hawl ku baahda hay'adaha kale dowladda iyo maxay ahaydeey hay'adaha kale qaranka, haday yihiin kuwa gaarka loo yareeyay, haday kuwa kalaba. Aad iyo aad mahadsantahay. Hawshan ma mid aad dhawaan bilowdeen ba, mise waa horey u soo socotay? Hawshan imika maana bilaabin, imika waxaanu wadnaa bishii saddexaad. Marka waa hawl si joogta ah aanu muxuu ahaa u fulino, oo bishii baanu hal mar aanu fulino. Waatay agabkan yaa idiga caawiyey? Agabkan quruxda badan ee nadaafadaad kaga shaqeynaysaan? Agabka aanu kaga shaqeynayna nadaafadda cid naga caawisay ma jirto. Wasaaradda muxuu ahaa soo iibsata, waana muxuu ahaa stock ama qalab u yaala muxuu ahaa wasaaradda, oo muddadiiba mar ayaa muxuu ahaa la soo iibiyaa. Maraha wax badan oo muxuu ahaa qaali oo ay wasaaraddu u baahan yahay cid ka caawiso ama aan u baahnayn cid naga caawiso. Magacaygu waa Mubaarak Cabdillaahi Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqay wareysiga koobanaad siisay. Hawshan ahayd wacnaatan leeyahay.